raxmatullaahi wabarakaat akyaaray wixii maalmahan mobeelada soo diraya bahalada dadka cuna maanta waxay soo dhigeen waxa la yidhaahda scorpion sa afka u taqaana scorpion waa dibqolooc dibqolooc ayay haddana maanta noo soo tuureen oo mobeelada isku soo tuuray sida arkaysaan mobeelada ayaa lasugu soo tuuray dibqoloocan wuxuu ku dhex cararaya mobeelka bahalkan inta badan anagu waan garanayna horta soomaaliya inta badan joogi jiray dadku qaniinana waxyaabo badana lagu sheegi jiray haddaba bahalkan mobeelo laisku soo tuurayo faraha iyaga bateen bahalo fara badan ayaa jira mobeelo laisku soo tuurayo khatarteedana leedahay aqyare maanta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago qaabka bahaladan laisugu soo tuurayo maxaa keeni kara horta feerisa arki jirin mobeelo laisugu soo tuuray iyo kombyuutarada p c-ga laisugu soo tuuray laisku adeegsada arki jirnay hata waxaa laga dhigan rabaa hub laisugu adeegsado oo dadka lagu laayo kabar intaana oo scorpion oo dabaqolaci ama dibqolac sa utaqaaniba oo lagugu soo dira kabar oo mobeelka ay kasoo wada daataan adoo gurigaaga jiifo subxaana allah subxaana allah ka magangelina anaga inta masumiina hadaba casharkan ayaan doonayaa inaa idinla qaybsado qaabka aad ula soo degi laheedeen bahalka aad u arki laheedeen iskana ilaalin laheedeen ayaan doonayaa inaa idin tusiyo hadaba an waa ku jiraa waan tuureyna horta marka ugu horeyso maadaama brogramka halkan uu ku jiro waan tuureynaa ayagaa waxba laga arkeen waa kaasaa laakiin aan ka noqdo waan tuureynaa bahalka akhyaare la socdo waan qabanaa shaashadaan ka tuura sagarma gebigiisaba ka bax meesha waan ka saarnay subxaana allah waa cabsi miirin waa mobeelada maalmahan cabsi ayaa la soo daraystay hataba iska ilaaliya hadda kulley waxaan tusinaya qaabkaad ula soo degi laheedeen halkaas kore ku qoray jita aa ku qorantahay halkan kore a waxaad ku qoreysaa scorpion magaca aa ku qoreysa waxaa waaye s c o r b for ben y i o n aa ku qoreysaa oon screena leedahay aa raacinaysaa subxaana allah subxaana allah waa kana subxaana allah waa kaasa kan ayaan la soo degeyna casharkan waaye casharka aan doonayo inaad ila aragtaan waxaan bahalahan maalmahan laisku soo adeegsanaya mobeelada waxaan soo aragnay masasaa soo aragnay macan jeceelaa soo aragnay waxaan soo aragnay taygaraa soo aragnay ama shabeel oo aad ka baqayso in mobeelka oo kasoo dhex baxaba hadaba cayaankana hadda laisku soo adeegsaday hadduu su-aasha laisweydiina waxay tahay ma dhici karaysaa in iyagoo run ugusoo daataan mobeelka waayo qoraaradan ama dhaladan shaashadan way ka adagyin way soo jibi karayaan shabeelna uma daahayo masna uma daahayso macan jecelka waa laga yaabaa haddii bataan waxaa la yidhi maxaa lahaa qoraansho aruurta bulac way jirtaa la yidhi haddii isugu tagen waxaa laga yaabaa in maxay shaashada ay soo jibiyaan subxaana allah subxaana allah ilaahay aan ka magangelinaa bahaladan adigoo gogashaada jiifaati lagugu soo daadiyo ama mobeelka ay kasoo daataan waa cabsi miirin waay hataba waa kana waa soo degay aan aragna marka subxaana allah horta marka u horeyso waxay kuleeyihiin wax badan sitinkaa tegeysaa marka u horeyso halka hadda waxay jirtaa lix ay joogto lixda aan ku dhaafeenaba waana ka basan kartaa istaadaa dheheysaa waa kana ila eega subxaana allah ilaaha ka magangelina bahaladan maalin kastoo bahal hor leh ayaa lasoo dhigaa mobeelka lasku soo tuuraya sidii messajka lasku tuuraa waa cabsi miirin waay hata waxaa naga xigay shaashada bisaa naga xigto fiiri applicationka dushiisa marayaan weliba feerasyada laisugu soo diray waa feerasyada ugu qatarsan kuwan waaye hadaba casharkan ayaan doonaya aniga inaa idinla qaybsado casharkan cashar lamida intaan ku gaari doono waxaa idinkaga tagaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.